Lace Academy has high academic standards that you have to meet. And also, it has dedicated staff who have been there to guide you and support you. So you really know how things are. Waa bandhigga arday ka qalin jabisay iskuulka Elays Academy oo muujiyay habka waxbaridda caalamiga ah ee iskuulkooda. Ardayda ayaa masraxa munaasabadda qalin jabintooda ku soo bandhigay hadal jeedinno ka tarjumaya heerka aqooneed oo ay xambaarsan yihiin iyo waxbaridda u gaarka ah iskuulka ay ka qalin jabinayeen. Lastly, the class of 2023, for us it's officially our graduation day. Those 11 years turn into today. Waa dufcadii todobaad ee imtixaanka caalamiga ah ee IGCSE iyo A-level ee dugsiga Elays Academy. Dadkii ka soo qayb galay oo isugu jiray waalidiin, macallimiin, mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha waaweyn ee dalka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa qiray tayada aqooneed ee ardayda ka qalin jabisay Elays Academy. iskuulkan waxaad arkaynaa sanadba sanad ka dambeysa horokac iyo horumarka uu sameynayo oo quality-ga iyo akhlaaqda iyo manhajkaba laga hadlayo facilities-ka. Laakiin waalidka waxaa laga rabaa in caruurta nolosha ay berri ayaga ay shaqaysan lahaayeen in aan loo soo horumarin maanta. Adduunka waxaa guuleysta dadka rafaadka wax ku barta, dadka basics-ka bas haysta, waxyaabaha aasaasiga bas haysta inay ilmaha siisaan. Laakiin caruurta haddii iPhone 14 la siiyo, haddii iPad la siiyo, haddii lacag jeebka loo geliyo, haddii la yiraahdo maqaayadaha casriga shaaha ka soo cab, ma cunugaas wax dhiirigelinaya inuu dadaalo ma jiraan. Maanta waa maalintii ugu horreysay aan ka soo qayb galo, aad baan u faraxsanahay. Laakiin waxaa la yaab leh, konteynarada markii la isdul saarsaaraya halkan aan degaraaraan daris baan la ahay, marna ma imaajin garayn. أقوان يا حرفات أنت على أجمع ماشي جوز شرطة صبح أول مرة وأجمعها مركا رنتي أجمع وفر حسن هاي شو الله ما يعيا مركا كعلي وربنا هرمي محمد البالير هذا حاجة صعدة صومالي ناشونال يونيفرسيتي إس إن يو قبل ما يعيد إيمان الليل هذا أنه حل الليل هذا إيمان نور إيكر ما عيو حرفت ده أنا ليا بنا إسيدي وشغيني بركة وحنا the name says by itself so congratulations to you and أخيار أنت مدح جامعة كصعد أي أجره ووالدين فربضن لو هذا بوحيدين ليا هاي مرك هري Both of you, congratulations. Waalidiintii aan go'aansatay ani markii labaad waan meeshan imaanayay runtiina actually I'm speechless marka arkay hadda I was looking into the eyes of the students then my imagination was taking me different places waxaan ka dhax arkay qaar oo diyaarado wado pilots ah qaar waxaan ka dhax arkay dhaqaatiir very high level dentists dental surgeons marka waxaan idin leeyahay mabruuk waxaan idin rajaynayaa in mataqaana Soomaali meesha u socoto we are really preparing ourselves fursad waxaan weelay Saad Cabdinaasir aad u maadsan yahay in la yiraahdo maanta waxbarasho standard lahaa wadanka Soomaaliya laga sameynaya oo hadda sidii marqaatida uu noo ahaa waalidkii hadda hadlayay in dadka UK wax ku baranahay iyo halkan even better halkan ay tahay ayadana challenge aad u weyn iyo geesina aad u badan weeye marka aad iyo aad ugu hambalyeynaya aad u mahadsan yihiin Ilaahay subxaana taala amalkiina Ustaad Cabdinaasir iyo tiimkaaga idin barakeeyo waa fiicnaan lahayd in waxbarashada fursad badan dad ay helaan oo dad badan ay helaan oo isbitaalku iskoolkan inta nooga weynaad aad ay u jeclaan lahayn insha Allah waxaan rajaynayaa in balanka uu ku jiri doono waa jeclaan lahayn in imtixaanada lagu qaadahayo halkaas lagu qaada halkan lagu qaada iyadana aad u jeclaan lahayn ana I'm sure in taladeeda iyo orodkeeda inta uu ku jiro marka aad iyo aad u mahadsantiin iskuulka waxa wax ka dhiga macallimiin isugu jira Soomaali iyo ajaanib kuwaasi oo waxbaridoodu ay waafaqsan tahay habka waxbarashada caalamiga ah
maamulaha dugsiga sare ee iskuulka Ilays ayaa dhankiisa ka hadlay ardayda ka qalin badalatay iskuulka. Agaasimaha Ilays Academy Cabdi Nasir oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa sharaxay adeegyada waxbarasho oo ay u hayaan bulshada isagoo u hambalyeeyay ardayda maanta qalin badalatay. Dhalinyarada qalin jabinaysa hambalyo hambalyo. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan una hambalyeeyo aanan farxadna la qaybsado waalidiinta carruurtoodii ay qalin jabinaysa maanta oo anigu aan ku jiro laba wiil ayaa igaga baxday ay levelka oo hadda ka maqan halkan oo London jaamacad u aaday. Sida uu sheegay diinka secondaryga Cali ilmaha sanadkan qalin jabiyay waxay ahaayeen imtixaanka u fariistay waxay ahaayeen konton waxaana la jooga sodomeeyo nambar aad u badanaa maqan nasiib darro waa fiicnaa in dhalo wada joogaan laakiin kulley meelahooda ayay kala socdaan liveka live fiira jiro Facebook ah marka dhammaantiin hambalyo ardayda iyo waalidiintaba waxaan rabaa inaan laba qodob yar aan taabto qodob Cabdixaliim oo taabtay oo ahaa habeen aan doodnay oo aan ka doodnay war waxaan ku haysanay meelahan joognay iyo qolka yar oo markaas dhex joognay in fact qolka yar oo dhex joognay oo Cabdixaliim oo tilmaamay wuxuu ahaa inuu guryaha dabaqyada ah jaranjara loo dhisaa soo maa jaranjarta hoosteeda ahay meeshaasaan deganeen anaga Cabdixaliim jaranjarta hoosteeda qol noo ahayd runtii and we've improvised inaan qol ka dhigno meeshaas marka runtii waxay ahayd safar dheer oo aan soo galnay inaan maanta halkan joogno meeshaan ka bilowna marka loo fiiriyo farqigu ma qiyaasi karto waxaad qiyaasi karta ma aha alxamdulillah laakiin wax kasta oo ilaahayna lala taar saarto si daacadna looga shaqeeyo waxa ka soo baxa miro cajiib laa ka soo baxa aad aan ugu faraxsanahay maanta waxa la ka dhacay meeshan now maxaan halkan ku haynaa maxaan qabanaa maxaan ka shaqeynaa waxaan ka shaqeynaa presentationka ma arki karaa dadku maxay ilays u imaanayaan Why dadku ilaysu imaanaya? Dadka maxaan u sheegaynaa ilays in imaadaan? Horta koow meesha u soconno waa saddexdi qodob aad Cabdixaliim u sheegay. Ilmaha noo imaanayo, carruurta noo imaanayso inaan saddex shay xaqiijino. Character building, qofka shakhsiyadiisa, dadnimadiisa, run sheegiisa, inuu aaminsan yahay, cadaalad aaminsan yahay, beenta ka leexdo, akhlaaq uu leeyahay, waalidku waxba ka sheegin. Character building confidence building ardaygu inaad soo saarto qof kalsooni qabo oo ummada la hadli karo oo gartiisa sheegi karo oo doodiisa sheegi karo oo aan cabsanaynin markuu meesha soo istaago in la helo confidence building somebody oo qof kalsooni qaba qodobka saddexaadna waxa waaye competence building qof skill oo xirfad la ah qof skilled ah markii mathematics noqoto qof leh thinking skills xisaabta ku fikiri kara logical fikiri kara markay noqoto science-ka kaleeto markay noqoto language-ka markay noqoto qaybaha oo maadooyinka la dhigo aad u badan yihiin qof xirfad leh oo waxa hor yaala markaas ka jawaabi kara qaybihii dambe ee munaasabada ayaa ardayda waxa lagu doonsiiyay shahaadooyinkooda ay ku mutasteen dadaalkii dheeraa oo ay ku soo bixiyeen waxbarashada iskuulka Zakaria Ahmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho